Assalaamu calaykum. Waa maxay hadafka aad nolosha ka leedahay? Suuragal ma tahay inaad u safarto magaalo aadan garanaynin magaceeda, dhanka ay ka jirto, iyo weliba masaafada ay ku jirto, adigoo ruux kale aan isku halaynin? Dabcan, jawaabtu waa iska caddahay. Suuragalna ma noqon karto inaad aado meel aad rabto adigoo aanan ka helin xog ku saabsan sida magaceeda oo kale. Safar kooban oo saacadaha ama daqiiqada uun qaadanayo haddii uusan suuragal ahayn qorshe la'aan, maxaad u malaynaysaa safarka noloshaada oo idil? Noloshu waa safar u baahan qorsheyn iyo in loo sameeyo yool ay hiigsato oo ay ku dadaasho xaqiijintiisa iyadoo raacaysa qorshe ay u degsatay. Dadka nolosha ku guuleysta waa dadka leh yool ay hiigsadaan, isla markaana u dejiya qorshe oo ah jaranjaradii ay ku fuuli lahaayeen hiigsigooda. Waxaa jira sidoo kale qof walba in uu xambaarsan yahay hadaf iyo yool kale oo uu hiigsanayo, isla markaana ka damacsan yahay noloshiisa intuu adduunka dul joogo inuu gaaro. Balse dadka badigooda hamigooda waxa ay ku keedsadaan uurkooda iyagoo aanan sameynin wax isku day ah. Markii uu ruuxa sidaa noqdana, hamigiisii oo idil wuxuu isu beddelaa hawo iyo khiyaali aan soo dhaafin uurkiisa. Haddaba walaalkaygiiow, maxaad ka damacsan tahay mustaqbalkaaga dhow iyo kan fog? Waa qasab, qofka bini'aadamka ah mar walba wax buu hiigsanayaa, isla markaana jecel yahay inuu gaaro. Balse waxaa kala duwan sida ay u qaabilaan ka gungaaridda waxyaabaha ay hiigsanayaan. Dadka badankood ma lahan qorshe ay u dejiyaan kamir dhalinta yoolka noloshooda. Waxay nolosha u qaabilaan habkii ay iyada u soo qaabisho, halkii ay nafta xukumi lahaayeen ayaga ayay hoggaanka u haysaa. Taana waxa ay ku sababtaa in inta badan ay qiimo beesho nolosha qofka. Haddaba maxaa u diida dadka badigooda qorshe u dejinta hadafka noloshooda? Waxyaabaha ka hortaagan dadka badigood in ay qorsheeyaan noloshooda waa ay fara badan yihiin. Waxaana ka mid ah cabsi ay ka qabaan guuldarro iyo fashil ku yimaada qorshaha ay degsadaan, liidataan naftooda ay liidayaan iyagoo isku arka in aysan qorshe fulin karin, faham darro ka jirta muhiimadda ay leedahay qorshe u dejinta hadafka noloshooda, xishood iyo cabsi ay ka qabaan in ay bulshada la yaabto. Haddaba waa muhiim inuu kuu cad yahay hadafka aad nolosha ka leedahay. Isweydii, maxaad u nooshahay? Waa maxay hadafka fog ee aad nolosha ka damacsan tahay? Markii aad jawaab u hesho su'aalahaas, waxaa kuu sahlanaan doono qorshe u dejinta xaqiijinta hadafkaaga nolosha. Ugu dambeyntii, waxaan kugula dardaarmayaa naftaada inaad hagto oo aad qorshe u dejiso, waayo haddii aadan hagin, iyadaa hoggaanka kuu qaban doonta. Naftaada haddii ay hoggaanka kuu qabatona oo ay hawadeeda iska raacdana, waxaad halis u tahay halaag iyo khasaaro. Allaha naga najeeye. Daryeel noloshaada si aadan ugu dhicin. Hag naftaada oo u yeel hadaf iyo yool ay hiigsato. Wassalaamu calaykum.